waxaa ku dhashay magaalada muqdisho ku dhashay gaar ahaan bermudo si wanaagsan bermudo waxaan ku soo wax bartay bay daba janaan waa gartay fankiigana meesha ka soo bilaabay waxa waa bay daba janaan bay dabu ka soo bilaabay goormay marka fanka soo gashay sanadkee 2015 aad iyo aad 2015 heesi kuugu horeysaa qaadatay ahayd kooxa ka mid ahaa laakiin heesti ugu horeysa waxay ahayd hees oo baarlamaan loogu talagalay si wanaagsan kooxda magaceed markaas kooxda koowaad aa ku jiro waxay ahayd arlaadii waxaa soo garay haddana bayhaawo haddana waxaan ka mid noqday markii ugu dambeysay janaawke waa ta yaa kugu dhiirageliya marka inaad fanka kusoo biirtid macalinkeyga marna abwaankeyga maxamed aadan jimcaale bitiye igu dhiirageliyay inaan fanka kasoo qayb galo si wanaagsan jaceyl marka adigu kugu jiro maa fanka usoo gashay mase waxaa waaye hibo hido aan dhehe oo qoyskaaga fanka ku jira ama kaaga horey haa ay ku horeeyeen hooyadayaa fan ahayd sa fanaan ahayd waa gartee laakiin fanaan oo waxaa ima ahayn fanaaniintii hore aad iyo ee ahayd si wanaagsan anna jaceyla u qabi ma aho waan jeclaa inaan fanaan noqdo maasha allah marka jacaylkii aa fanka ku keentay aad iyo aad sidaa marka u aragtay inaad fanaan noqotid adigoo ka hor intaadan fanaan noqonine aad isdhihi lahayd wax caqabada ama kala kulanta oo ka cabsan jirtay ma jirtaa waxa ugu daran waxay ahayd sidee ku heesi doontaa haddaa heesaa noqotid fanaan noqotid sa se stageku istaagi doontaa sax cabsidaasa kugu jirtay cabsidaasa igu jirtay ka waran hadda marka stagekii imaatay iyo habkii kalsoonida ay ku gashay markii ugu horeysay haa markii ugu horeysay aan stageka istaago waxaan sameynayaa riwaayad sa riwaayadii anoo sameynayaa marka meesha dadaa fadhiya sa dadka fadhiya inaa salaanta lagaaga baahan yahaykurtid sheeka miska bilaabanaysid si wanaag markaa meeshii soo istaagay dadkii inaa salaamaa isku dayay dadkii dhana adeeraday iyo habaryaashay iyo inta dadka isuu yimaadeen waxaa idinku salaamaa salaanta muslimka oo ah asalaamu calaykum aan dhahay marka anaa isku celceliyay marka asalaamu calaykum macalaykum salaam asalaamu calaykum macalaykum salaam saddex jeer markaa dhahay ee igu qosleynaan dhahay igara noqda maanta igu horeyso maasha allah dhankii heesaa ku laabanaynaa ee qalbi seexan waaye waa calaacal isaga calaacal iyo jecel u badan yihiin miya waa tahay qalbi seexan waaye erayadayaa leh marka erayada iyo laxanka marbaar qaba iskale marbaar qaba iskale maasha allah ee muusigadane ustaa subxaan ustaa subxaan codkana waa iska maskiinta heemuno my sorry qalbi seexan waaye waxaa iskale erayada marbaar qab laxankan cabdiheelo cabdiheelo laxanka iskale aad iyo aad muusigada laakiin ustaa subxaan haye codkana waa muno aa idinkaga dhex baxa markan
إلى ساعد عاشقا إلى ساعد عاشقا.